السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسود وادا وررك عيارها وإذن كغي مانيا رايز تي في وربحنا ذا حيساء بضان أخباراتك عيارها نذي كوغسو كدبان دورانا واحا كميدا كوحدة كوبادة عاكتا مانشستر يونايتد اكليسا نهريال كا بريمير ليغا يا مركان دونيس اسكوديكو اعدن لاعبك قد كدحي كوحدة ليدس يونايتد اي غالفين فيليبيز وربحنا ذا قاهرا يا تلمام يا ان لاعبك هني غالفين فيليبيز وكميدا هاي الدوق وقمهم ساني كوحدة كوبادة عاكتا مانشستر يونايتد دونيس اني سوق كاكسو كلوم ميساتو ما دام مداد افرا بضن بالا لحريرنا يا دلبك كو اعدن لاعبك كوحدة ويستيهام يونايتد اي داغلان رايز كا وهاد لشيغي لوغو قيمانيو الدون دن بقل مليون لعاكتا بانكا ساس درتي دا كوحدة كوبادة عاكتا من يونايتد اي واركتا فرصة دادو واناكسان اني دلبك كوحو جيان لاعبك غالفين فيليبيز حيد قاني قد كده حولك قرن كدالكاس انجريزكا ايا شخصيا بلوغو قيمانيا الدون دن لحدن مليون لعاكتا بانكا او دولار هاو ديگانتا تودوباتان يو تودو مليانا مانشستر يونايتد قو انكي دا ادبو ادقاي حلي اي عامسين هينبا إن كوحاها كلي للحرني اللاعب كاني غالفين فيليبيز باي كغولي سندونانا ماركو ديب فرمسو خليبسيقا حيلا مانشستر يونايتد دونيس دباه بين حوغان بيني كوساميان قار كمي دا حدقاها كوسوغان استاديها أول ترابودا كوحدة كوبادة عاكتا فولهم ايا ماركان دونيس ايني ودقا قانا دلب كوكو ادان هغاميها قد كده لاسيو اي ميلنغو في سافيجا مادام فولهم اي ماركا اوسو بحدي كقب قلقا هريال كا بريمر ليغا حل عياريت كا صوصعدا كدي ماركي اي كسو قدبين جامبيون شيب كا اي ودن كاسي انجريس كا كوحدة كوبادة عاكتا فولهم ايا دونيس ايني حرير ادوان اكسن باي لاسا ميان تضبي لباتن جيركان ودش دل كاسي سيربيا اي ميلنغو في سافيجا مادام لابدي سري ود بيسي لاعب كان ميلنغو في سافيجا اي ادو عرسانيين كودبا سغال كوحود ee ka dhisan tartamada Yurub haddana laacibku wuxuu ku adkaysanaya muhiimada ah inuu ku sii sugnaan doono kooxdiisa kooxda Fulham oo doonaysa xil ciyaareedka soo socda inay awood ku soo galaan horyaalka Premier League ayaa marka doonaysa in xidiga uu ka mid ahaay Milinkovic Savic bay ku soo biirin doonaan garoonkooda taa way marka uu arkaan in xil ciyaareedka soo socda Fulham inay saameyn xoogan ku yeelan doonto horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League hadalada uu isdaba joog ay ka soo baxay qaar ka mid ah xubnaha sare ee kooxda kubadda cagta Fulham ayaa lagu macneeynaya in ulajeedku uu weyn ay tahay inay marka ku dagaalanto kooxda kubadda cagta Fulham dhamaan xidigaha ka soo dhex muuqan doona suuq kaliibsiga xil ciyaareedkani balse targetka ugu horeeya waa Milinkovic Savic ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Lazio xilli laacibkaasi si dhow loola xirinayo kooxda kubadda cagta Juventus tobraha kooxda kubadda cagta Tottenham Antonio Conte ayaa dhinaca kala doonaya inuu u dhaqaaqo hoggaanka kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligoonka waddankaasi Faransiiska Antonio Conte ayaa markaa jeclaan lahaa inuu noqdo macallinka bedeli doona Mauricio Pochettino ka oo lagu baday in guud ahaan uu ka soo dhaqaaqo doono magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi Faransa ayaa tilmaamaya in waqtiga kan haadirka uu doonaya Antonio Conte inuu fursadaas uu kaga faa'iideysto maadaama kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain oo dooqo kubad macaanka u yahay ninka ka soo jeeda dalkaasi Faransiiska ee Zinedine Zidane balse Antonio Conte wuxuu doonayaa in uu qabto xilka hoggaaminta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain horey wuxuu u soo maamulay Antonio Conte kooxaha aad u fara badan haba ka dhisnaadeen ee zerada dalka Talyaaniga ee sidoo kale Premier League laakiin muhiimadiisu waxay tahay in uu qabto kooxdani ka dhisan horyaalka Ligoonka waddankaasi Faransiiska Antonio Conte ayaa kooxda kubadda cagta Tottenham maamulay kaliya tan iyo bishii November ee sanadkii la soo dhaafay waxaana hadda uu diyaar u yahay qabashada hoggaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markii xilka uu guud ahaan isaga dhaqaaqo Mauricio Pochettino oo muddo aad u fara badan bahaminaya ku soo laabashada horyaalka waddankaasi Ingiriiska gaar ahaan kooxda Manchester United kadib markii United ka dhawaanay ku dhawaaqday in macallinkeeda cusub uu yahay Erik ten Hag wararka kale ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah Arsenal ayaa marka doonaysa inuu kula biirto kooxaha kubadda cagta AC Milan iyo Inter dalabka ku aadan Gabriel Jesus ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City maamulka kooxda kubadda cagta Gunnerska ayaa marka doonaya laba kacleen xoogan baa inay sameyn doonaan iyadoo u arka in ciyaarankaasi Gabriel Jesus uu noqon doono bedelka Alessandro Lacazette agaasimaha farsamada ee kooxda kubadda cagta Gunnerska ee Edu ayaana wada hadalo la yeeshay wakiilada laacibkan reer Brazil bilihii ugu dambeeyay waqtiga kan xadirka waxaa la tilmaamayaa in Gabriel Jesus ay suurtagal noqon karto ka dhaqaaqista garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City xil uusan qayb muhiim ah uusan ka ahayn shaxda tobraha kooxda kubadda cagta Manchester City ee macallinka Pep Guardiola hase ahaatee hadda waxaa la soo wariyayaa in qorshaha ay kooxda kubadda cagta Gunnerska ay dabacsanta uu yahay mid aad u adag maadaama tobraha kooxda kubadda cagta Gunnerska uu sheegayo in fursadani ay kaga faa'iideysan doonaan xilli ay kooxda kubadda cagta Arsenal diyaar u tahay inay ka afduwato kooxaha reer Talyaani dalabka laacibkani Gabriel Jesus
kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhinaca kale waxay doonaysaa dalabka ku aadan xidiga Fran de Jong ka oo ka tirsan qaybta qadka dhex Barcelona 24 jirkan ayaa istaadiyaha Nou Camp waqtiga kan xaadirka ku faraxsan kan dhex muuqanaya balse laacibkan Fran de Jong ayaa mar walba wuxuu tixgelin doonaa hadalaynta ku aadan macnikiisa hore ee Erik ten Hag saas darteed de Jong ayaa markaa la maleysan kala bay inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona maadaama laacibkan hore uu sheegay inuu aad u qiimeeyo macalin Erik ten Hag waqtiga kan xaadirka stadia Old Trafford waxaa si rasmi ah isbeddel xoogan la doonayaa inuu ka sameeyo Erik ten Hag ka oo markaa loo doortay inuu yahay macalinka hoggaamin doona xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Manchester United wararka qaarkood ayaa si weyn markaa u la fagaaraya in Erik ten Hag oo markaa uu sheegay in qaar ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya stadia kooxda Manchester United aysan ku wanaagsanayn inay ku sii sugnaadaan xil ciyaareedka soo socda saas darteed waxaa la faansan yahay in Erik ten Hag uu aad u xiiseynayo in qadka dhex markaa isugu keeno sida Van de Beek oo markaa kooxda amaah kaga maqan iyo Fran de Jong oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ama wuxuu ka mid yahay qorshe uu doonayo in uu ku dagaalgali doono xil ciyaareedka soo socda shakhsiyan laacibkani ee u dhashay dalkaasi Holland ee Fran de Jong ayaa aad u xiiseynaya macnikiisa hore in ay markala wada shaqeeyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Cristiano horyaalka La Liga waddankaas Isbaanishka waxay guud ahaan badiiday mushaaraadka faraha badan uu dalbanayo daayirka kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe qaar ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee qaarada Yurub ayaa tilmaamaya in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu muddo aad u fara badan ku raajoogay fursad ku aadeen laacibka 23 jirka Kylian Mbappe uu geeyo garoonka Santiago Bernabeu balse hadal dheer kadib waxaa hadda la tilmaamayaa in wakiilka ciyaarkaasi uu caddeeyay in laacibku uu dalbanayo lacag aad u fara badan taa uu mushaaraadkaasi waqtiga kan xaadirka awoodi karin in Real Madrid ay u gacan geliso xidigan Kylian Mbappe Mbappe ayaa markaa doonaya suuq xurta inuu kaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain markuu dhamaado xil ciyaareedkani hase ahaatee waxay Paris Saint-Germain ay sheegtay inay isku dayi doonaan in laacibkaasi ay ku sii hakiyaan horyaalka dalkaasi Faransiiska balse Real waxay ka walwalsan tahay mushaaraadka waqtiga kan xaadirka uu dalbanayo taa uu aysan u saamixi karin in ciiraanka uu urmeeyo riyadiisa ku aadan kubirista kooxda kubadda cagta Real Madrid maalmaha soo socda ayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez waxa uu doonayaaba in kulankii ugu dambeeyaba ay la qaataan xidigaasi Kylian Mbappe si guud ahaanba waxa loogu yiraahdo arrimaha mushaaraadka faraha badan aysan aboodin karin kooxda kubadda cagta Real Madrid maadaama dunida uu aafeeyo dhaqaale xumo aad u baahsan Real Madridna aysan aboodi karin in mushaarad aad u fara badan ay siiso laacibkan Kylian Mbappe laakiin mar walba rajo weyn ayay ka leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in Mbappe uu noqdo xidigooda rasmiga ah xil ciyaareedka soo socda wariyanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Roberto Firmino ayaa doonaya inuu ku sii sugnaado stadia kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield kadib markii la tilmaamay laacibka inay suurtagal tahay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda markuu dhamaado xil ciyaareedkani wariyankan u dhashay dalkaasi Brazil Roberto Firmino ka mid ahaa markii loo eego ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka uu adeegsaday tobaraha kooxda Liverpool macalin Jurgen Klopp maadaama uu aad loo adeegsanayo sida xidigaha kale ah Diego Jota iyo Luis Diaz oo sidoo kale ay weheliyaana Mohamed Salah iyo Sadio Mane laakiin wuxuu laacibkan reer Brazil aad loo la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany laacibkan Roberto Firmino waa xidig weli ku qanacsan inuu difaacan karo booskiisa stadia Anfield ee kooxda Liverpool maadaama Liverpool laacibkan oo qiimahan ugu fadhiyo adduun dhan 37 million oo lacagta banka markii uu ku soo biiriyay kooxda kubadda cagta Liverpool sanadii 2015-kii xidigani kaliya 130 kulan ayuu tartamada dhan u saftay kooxda kubadda cagta Liverpool kaliya wuxuu u dhaliyay 11 gool agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta West Ham Unitedna waxa uu guud ahaanba uu yiri dalab walba ee ku aadan Declan Rice ma dhegaysan doono 23 jirkan ayaa la doonayaa in garoonka lagu sii hayo waqtiga kan xaadirka maadaama ay aad u xiiseynayaan qaar ka mid ah kooxaha ugu tunkuweyna ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Manchester United, City, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool dhammaanba waxay aad u xiiseynayaan xidigani qadka dhexe kooxda West Ham United ee Declan Rice 23 jirkani ayaa heshiisku kula joogo kooxdiisa waxa uu kaga eg yahay June ee sanadka 2024-ka madaxda sare ee kooxda kubadda cagta West Ham Unitedna waxay doonayaanba in laacibkani ay u kordhiyaan 12 bilood kaasi ay doonayaan heshiiskiisa in markaa uu sii socdo tan iyo sanadka 2025 ciyaarankani ayaana markaa doonaya guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqo kooxda maadaama tobaraha kooxda kubadda cagta ee West Ham United David Moyes oo horantii sanadkani uu u sheegay saxaafadda in kooxda ay doonayso in laacibkaasi ay ku iibiyaan adduun dhan 150 milyan oo lacagta ganiga
taasi ayaa marka keentay in qaar ka mid ah kooxaha aad kala la xirinayeen dhamaantooda ay difaac galaan. Haddaba kooxda kubadda cagta West Ham United waxa ay dagaal culus ay kala kulmi doontaa Manchester United, Manchester City, Chelsea iyo Liverpool oo dhamaantooda si isku mid ah u baadi goobaya. Laacibkan 23 jirka ee Declan Rice ugu dambeyntiina qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska Premier League waxay si weyn u baadi goobayaan wariyanka kooxda Fulham ee Skander Mitrovic. Ciyaarankani ayaa markaa loo arkaa mid aad u wanaagsan maadaama kooxdiisa Fulham uu ka caawiyey in ay kasoo gudbaan heerka labaad ee Championshipka waddankaas Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyay ee ku aadnaa laacibkan ayaa la faansan yahay in ay aad u xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta ee Newcastle iyo Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Everton. Alexander Mitrovic ayaa kooxda kubadda cagta Newcastle United hore ugu soo ciyaaray intii u dhaxeysay 2015 ilaa 2018 isagoo markaa u dhaliyay 17 gool 72 kulan oo u saftay kooxdiisa kubadda cagta Newcastle United ka hor intuusan u dhaqaaqin kooxda Fulham. Arsenal ayaa sidoo kale markaa doonaysa in ciyaarankaasi ee Mitrovic uu noqdo bedelka dhowr ciyaartoy oo markaa la filayay inay isaga dhaqaaqi doonaan istaadiyaha Emirates. Maadaama kooxani aad ku xiiseynayaan laacibkan Alexander Mitrovic ilaa hadda aysan soo bandhigin beec ay ku doonayaan laacibkaasi, xilli ciyaarankaasi ay markaa ku tilmaamayaan inuu yahay wariyahan buuxa. Laakiin Arsenal ayaa muhiimad gaar ah siinaysa inay markaa noqon karto kooxda ugu horeeya ee ku guuleysan karta saxiixa ciyaarankaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayna wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rise TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono wasaaxiibkeen Maxamed Ibraahim B. waa idin ku laafaya sidaa iyo nabadgelyo.